பாதி ஏற்கனவே நினைச்சேன். அஸ்ஸலாமு அலைக்கும் வரஹ்மத்துல்லாஹி வபரகாத்துஹு. வஅலைக்கும் அஸ்ஸலாம் வரஹ்மத்துல்லாஹி வபரகாத்துஹு ஃபைசல். வஅலைக்கும் அஸ்ஸலாம். வல டமாண்டின் சோ டுவாத அப்துல்ஹாஜ் ஹுசேன் சோ டுவோ. وعليكم السلام. والفضل سي شير غرايا ولا وان كا قادي اد بان كا قادي ولا رئيس عبد الله ولا عبد السلام جنتلمان اد يا اد بان كو سلامي اد بان كو سلامي ولا عبد الحاج حسين. اوكي جراسيدو اد بان ولا الكو سلام يا اد يا احمد سيرا ولا الله سلام يا اد يا اد يا اد ولا الانفيد نكو سمايا سينا شير جرايا دمانتين. فيصل عبد الله وحي العصوب ونسو شيقي دونا ان شاء الله ولا بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله رب العالمين دمانتين ولا الآد بان سلام يا سيكال يلا بان سلام يا وحن ولا الإدين شيق يا أهرتا walaal dhib male dhib male walaal dhib male. haddii beijka midnimo qaran leef looga jiro dhib male. dhan walba halganka waa laga wadayaa, waxba walaal dhibaan male. salaan sare cabdi xuseen aad iyo aad iyo aad walaalkay cabdi xuseen aad baan walaal kuu salaamay, si fiican oo kale ilaa baan kuu salaamay. insha allah jaanisna waynisu heli doonaa insha allah. wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. walaal dhammaantiin aad baan idin salaamay, dhammaantiinna sii sheer gareeya. waxa jirta oo viifa midnimo qaran walaal sidoo kale waxaa jirta walaalayaal in ay ninkii la odhan jiray daahir xabashi uu dagaal bilaabay. marka isaga nuqdad yar baan dul istaagayaa, waayo ummadda soomaaliyeed baan waxaan u iftiiminayaa dagaalku wuxuu ku saabsan yahay. salaan sare sidoo kale walaal dhammaantiin aad baan idin salaamay, dhammaan walaal sii sheer garay. wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. waa sacdi walaal aad baan ku salaamay. jawaahir walaal waan ku salaamay. wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. cabdicasiis ibraahim wacalaykum assalaam. walaal dhammaantiin dhammaantiin aad baan idin salaamay, aad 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 iyo aad. walaalyaal waxaa jira marka qofka bini aadamka ah inagu insi baynu nahay, insi. wacalaykum assalaam walaal aad baan ku salaamay. ugaasi aad baan ku salaamay. insi baynu nahay. insiga markuu jinku galo waxaa lagu akhriyaa qur-aan. marka innaga iyo jinku isma aragno, laakiin qur-aanka qowlullaahi baa guba. kelmaddaa iga qora caawa. qofka annagu midnimo qaran baanu nahay, qabiil ma nihin, waxba ma nihin, dad isu tegey baanu nahay, kala qaarada jooga, aan aqoon isu lahayn, keliya telefoon ku xidhiidhay, khad ku xidhiidhay, fikir ku midoobay. qofka maanta cadow noo noqdaa ee soomaaliga ahi waa qaran dumis, waa dowlad diid. waxaana gubayaa sida qur-aanku u gubo qofka jinku ku jinka qur-aankaa gubaa. hadalka fiicanaanu ku hadlaynaa qofkaa gubaya. soomaali inaanu intaa isla fahannaan aada ugu baahanahay. aniga markaan shaqsi ahay, masalan tusaalean siinaya, markaan ibraahin ahay daahir calasu cadowi ma aha,
لكن لبا معلومات حدان كحوليين انا ولا القبيالات ده اسكت داي قبيالات ده اسكت داي مالك استحاد ويسوع عليا ده على سو وايو وحي وكشقيني يبان انو كارمي وحي وكشقي شقد وكشقيني يبان كارمي سببته على ومركا يقول نقضي وحيتي ان شقدي وكشقيني يبان كارمي ان ان دد كيري وناغا قاتا قبيالة اسكت داي هورو وصعدا annaga kamidnima qaran ahaan markaan run idiin sheego ummaddan isu tagtay daahir calasow waa la qabiil gabadha qof kamidnimo qaran ku soo biiraya interviewga ka qaada hadduu u baahan yahay qabiilkeeda iyo lambarkeeda waa la siinayaa bal annagu xaasha lille annagu qabiil banaankaasaanu ka istaagnay waxa kaleanu banaanka ka istaagnay inaan dadka wanaag u sheegno ولا ما عينه عيد ما دبنه لكن دتك الدولة ديت كا داهر على سو عيد الله صوحي دا واحد فارح عبد القادر ما هات صلاة واكل قلو قلو أنا قن قبيل كود إيه صدق هذا نبوا واكل صدق قبيل بكلين أيام طابنا وأنا كو الله صوحي دا داهر وحا عايو وحا له وحو عادي استوال الله يال داهر Soomaalidu inay ka ilbaxdaa fiican qof buu sawirkiisa soo qaadayaa cod buu saarayaa naag buu la hadlayaa hablo midnimo qaran ku jira oo aad iyo aad iyo aad sharaf leh oo ummadda la nool labada gabdho habloodu soo dhigayba ummadda la nool ay yaqaanaan ayuu wuxuu sagsi iyo naag cod duubaysa iyo yacni waa tusaalayaal lagu bartay tusaalaan siinaya Soomaaliya daahir wuxuu soo dhigay ninka la yiraahdo Abuu Karcawaale ninki qaadiid la baxay wa calaykum assalaam wa rahmatullaah soo dhawaada dhamaantiin fadlan nasi share garay videogan daahir wuxuu soo dhigay ninki Abuu Karcawaale wa calaykum assalaam wa rahmatullaahi wa barakaatuh dabeedna markuu soo dhigay wuxuu leeyahay bal isagoo hawiye caadiya ayaan idin tusayaa cabdisaax boodheri aad iyo aad iyo aad baan walaalkay ku salaamayaa abwaan markuu soo dhigay ayuu Abuu Karcawaale laftiisa isu yimaadeen wuxuu soo kaxaystay sheekh wuxuu yidhi ninkii baanu isu nimiye nahishisi isagoo le wuu ka been abuurtay ninkan sawirkiisu soo dhigay nin hawiye caayeena wuu soo dhigay wuxuu yidhi waa kaasoo qabiilkiisaas u necbiyey innagu miyaanaynu ka waantoobayn cod iyo sawir uu daahir soo dhigo dadka sii boostigaraynaya ama sii diraya ama faafinaya ee Soomaaliga ahay ee xalaasha ahay maxay ugu jeedaan aniga maanta in galabta waxa la isoo sheegay inuu daahir ku mashquulsanaa wa calaykum assalaam wa rahmatullaahi wa barakaatuh inuu daahir ku mashquulsanaa inuu ay noo soo qaad qaato dabeedna qolooyinka dabeedna dadna yaqaano waa imika wuu dhageysanayaa just know why you want dream ya hadaanu dhageysanayna qof ugu shaqeeyay dhageysanaya waxaan idin sheegayaa daahirow waxaan ku leeyahay sida uu isu soo dhiibay ninka la yiraahdo in Roobo Masuur ayaa ummada Soomaaliyeed oo inaad cafis weydiisato oo samaxad weydiis ma aha inaad ku marmarsiyoto bal hadalkay oo fiirsada daahir wuxuu ku leeyahay shan sanadood baan isaga caayay ila ma yahallin toddoba sanadood baan hawiye caayay ila oo yaa ku dhacay waa qabaa'il Soomaaliyeed cidda ku fasaxday ku tiri cay waayo haddaba waxaan ku sheegayaa daahiro cafiska aad ummadda Soomaaliyeed weydiisanaysa adiga iyo Al-Shabaab soo xaroonaysa maanta waa sawa sawa labatihi isku mid baatihi annagu kamidnimo qaran ahaan waxaan u taaganahay ummad dadweynahaan hanuunina hasaawinaa danta u hagnaa ma hagranne waanu hawl baxn annagu isma faaninayno ummad kala waxay isu kaaya keenay keliya hal qodob walaal qabyaaladda iska ilaaliya dowladdiinana taageera dowladda taageeradeenana ma dafirayno ugaas konfur galbeed aad baan ku salaam annagu dowladda taageeradeeda
lama gabanayno. Waan idinku celinayaa, waan idinku celinayaa, waan idinku celinayaa. Annagu dowladda taageeradeeda, wallaahi alcadiim, wallaahi salaadda Ilaahay markaan tukado, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayraan duceeya. Waayo ma baan arkin ba intii Ra'iisul Wasaare ay soo martay intaan hadda anigu caqliyaystay. Waayo Cabdirashiid Cali Sarmaarke iyo ninka lagu yidhaahdo maxamed xasiraan cigaali waqtigii ra'iisul wasaare ahayn ma baan jirin. Waqti deggan oo Soomaaliya nabadtay oo dowladnimo u baahantayna way joogeen. Laakiin ra'iisul wasaareyaashii burburkana soo maray cid aan ku matalo Xasan Cali Khayre ma hayo, wuxuu ka jawaabaa dareenkayga. Waxaa ku jira hami, hamiga ku jira waxa weeye Soomaaliya inay diyaarada samaysato, maaha xitaa maaha inay ciidan dhisato, maaha inay dowlad, waa inay maraakiib iyo diyaarad yeelato. Hawada iyo badda iyo berriga iyo arrimaha bulshada dhammaan Soomaaliyeed inay soo noqoto siduu u fakarayo waa inay loo fakaraa. Maxaa ii diidaya ra'iisul wasaare ii shaqaynaya inaan anna walaal fiifa daahir calaso walaal daahir xurriyad kuma noolaa. Waad igu celinaysaa hadalkiise. Daahir waa nin daciifa qofka halkan adiga laftaadiba intaad daahir oo magaciisa soo qaatood waxaad soo qoraysaa fiifa daahir calaso. Daahir dood noo ogola keliya ay qof la ceebeeyo, qof wax laga sheego, wasiir yariiso baa naa kufsaday, farmaajo walaashii baan waraysanayaa, Xasan Sheekh Maxamuud aabihii wuu dawarsan jiray. Cayidaadii Soomaali way baratay, way ka weynaatay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxay halkan u dhegaystaan, midnimo qaran u dhegaystaan, oy u caan baxday waa wanaag iyo khayr. Daahirow, tijaabo iska qaad, imikooda dhegaysanaysaaye. Commentiga iyaga bal eeg inta noo ducaysay iyo intana wanaajisa iyo inta khayrka nagu taageertaa kaagana bal eeg. Laba masalaynu kalanay, aad baynu kala sarraynaa. Inta inoo markhaati waxa weeye commentigaaga bal eeg. Maaha inaad soo qaadato caashe heblaayo ama faadumo heblaayo oo dabeetana halkaad ku facantaa fiifa daari calaso mno. Wallaahi baan idinku dhaartee, waxaan idiin sheegayaa laba dumara oo UK jooga iyo gabadh joogta meesha la yidhahda Kenya, saddexdaa dumara wuxuu u adeegsadaa telefoonada. Markuu u baahan yahay inuu naag ceebeeyo ayuu codkooda yidhaa, codka ii saara, naagta isu ekaysiiya, sawirkeedan soo saarayaaye. Step by step baan uga warhaynaa ummadda Soomaaliyeed. Wallaahi alcadiim, dadka daahir calaso aad ugu sii fiirsada ee xumaantiisa sheega waa qabiilka uu sheeganayo, waayo way nacaan. Qabiilka dowladnimay doonayaan, sharaf bay doonayaan, wanaag bay doonayaan. Maaha inay qabiilku daahir way barteen, way barteen. Daahir calaso ma darajo aynu 7 sannadood wuxuu ku leeyahay 5 sannadood baan isaaq soo cay oo yaa kuri saacay ya xaq kuu siiyey inaad qabiil Soomaaliyeed oo meel degan caydid. Waxa igala sii liita markaa daahir, waqtigeenu ku jirnaa waa 2017. Waxa igala sii liita daahir ninka la yidhaa Maxamuud Carab, waayo godobtii buu kaga tegey, godobtii ayuu kaga tegey. Isagu maanta uu godobaysan daahir waxaa ugu dhaamaa citizen holland buu haystaayo, dowladda holland buu wuxuu ugu marmarsiyoonayaa imagan geliya. Laakiin isagoo travel haysto container Belgium ku jira, ayuu meesha lagu yidhaa Belgium magaalada uma soo bixi karo Maxamed Carab. Way wuu godobaysan yahay, xurriyad kuma noolaa, cid kasta lama sheekaysan karo. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Eg kale wuxuu ku daayay daahir intuu ayaama aamusnaado, intuu maalmo aamusnaado ayuu wuxuu soo qaadanayaa sawir qof leeyahay, dabeetana naakiiniya joogta oo weliba waa gabar Soomaaliyeed, Ilaahay ha soo hanuuniyo, oo weliba daraag isticmaasha ayuu leeyahay. Isu ekaysii codka ku dhageysiinaya dhageyso.
dabeetana gabadh midnimo qaran oo hadlaysa ayuu leeyahay, codkeeda isu ekaysii kharash buu ku bixinayaa, lacag buu ku dirayaa. Qofka bini aadamka ee ceebaha dadka ku mashquula ee dadka ribeeya muxuu ilaahay agtiisa ku leeyahay? Laa diin baanu garanayn ummadda Soomaaliyeeday, sharaf baanu garanayn, tarbiyad iyo edaab baanu garanayn, waxba garan maayo. Keliya wuxuu u nool yahay in lacag bay haddaad imika la hadasho kunaya waa shaqaysanaya. Shaqadu ma umad lacaayaa? No, shaqadu umad lacaaya maaha, umad loo fiirsada maaha, umaddu ceebtooda la sheega maaha. Walaal, haddaba kulli midnimo qaran oo la isu geeyey imika waxa maanta soo gelayay ninka la dhaa Cabdi Xuseen. Cabdi Xuseen Jawhar buu ka soo jeedaa. Isla inanta Naciima Naciima maxaad geedi waxay ka soo jeedaa isla Jawhar. Salmaan Shariif Muqdisho ummadda isu tagtay. Cabdisalaam Birc uu ka soo jeedaa. Cabdifataax Bowdheri Boosaas ummadda isu tagtay. Waxay isugu tagtay waa hal fikir, inay meeshan ummadda uga bayaamiso wixii xun. Taageerada dowladda waan idinku celinaya, ma qarsanayno. Dhammaantood dowladda oo dhan baan u ducaynaa, wallaahi inaanu kala jecayn. Aan anigu ugu jecelay person markay shaqsiyadeeda la weydiiyo Xasan Cali Khayre, waayo madaxweynihiina shaqadii ra-iisul wasaaruhu lahaa wuu uga fadhiistay. Ra-iisul wasaaruhuna shaqadiisiibuu si fiican u haystaa. Ku noqon maayo markaa xaasid oo ra-iisul wasaaraha maxaanu xaasidayaa? Waa ra-iisul wasaare aanan weligay arkin nin ka jawaabaya wixii qalbigii qofka ku jiray. Walaalayaal oo walaalayaal, ummadda Soomaaliyeeday, dadka masalan haddaa aragtaan xumaanta Daahir Cali soo faafinayo, hana sheerga dadna haw invade garaynina, haw boost garaynina. Waayo qofkan Soomaaliga ahow haddaad Alla ka cabsanayso dembi baa kuugu jira. Daahir Cali soo waxa ugu filan habaar 2000 oo qofaa soo galo, 1800 way habaaraan waana caayaan. Marka annaga waxa noogu filan inta Soomaaliyeed ee noogu hambalyeen, waayo darajada aan maanta joogay iyo maalintan midnimo qaran ku soo biiray farqi baa u kala dhexeeya. Sabab wanaagga aan halkaa ka sheegayoona ummaddan isku taageernay. Walaalayaal, maanta halkan waxaan uga hambalyeynayaa waa sanad guuradii la aasaasay ururka xoreynta ogaadeenaya ONLF. Aad iyo aad iyo aad baan uga hambalyeynayaa. Halgankiinu maalin buu iman doonaa, Soomaaliyeena maalin bay midoobi doontaa. Waan idiin hambalyeynayaa, ducaan idinla garab taaganahay. Insha allaahu biidni illaahi alkariimna xayla Maryam iyo ina ilay iyo kuwa u shaqeeyaana way dhici doonaan, fariintaydana way maqlayaan. Si niyada baan ugu ducaynayaa ilaahay ha garab istaago, ilaahay Soomaali maabkeedoo dhammaystiran. Walaalayaal, miyaan idin ka qiinoonin maabka Soomaaliyeed waa liid, waa 7. Inta inaga maqan miyaanan ka qiiroonin? Weli ma ku xisaabtanteen Soomaaliya dhul bay inaga maqan iyo dad bay inaga maqan? Waa maya. Intii aynu haysanay baa laynagu soo galay. Markaasaynu maanta waxaynu isku baraarujinaynaa war garow wax Xabashi baa la dejinayaa, war waxa la dejinayaa Hargeysa, war ka kaca fadhiga. Waa intii inoo hadhay, waa 7-kii. Dhulka laynaga haystaa walaal iyo dhulka aynu degannahay ummadda Soomaaliyeed uu kala weyn yahay, aad buu kala weyn yahay. Walaalayaal, dhulka laynaga haysta baa ka weyn dhulkaynu haysano. Waayo dhulka laynaga haysta shidaal baa ku jira, webiyaal buu leeyahay, wax walba uu leeyahay. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa oo aan idinku celcelinayaa, Soomaaliyeey haddaydan u baraarugun dhulka laynaga haysto ka aynu maanta sheeganayna Soomaaliya maabka 7-ka ah ka waa laynagu haystaa. Walaal walaalayaal, horta waxaan idiin sheegayaa
ninka lagu dhaahdo Daahir Cali Sow iyo Maxamed Carabku mis qaala dar wallahi baanay khayr iyo wax dhibaato anigu ummada Soomaaliyeed baan uga digayay aniga shakhsiyan Ibraahim ahaan agtayda qiimo kama leh waayo qofku hadduu ku daayo oo uu ka shaqeeyo eg Daahir weli kama doodin bal intaan u marinayo hawada eg weli kama doodin Itoobiya inuu shaqeeyo laakiin xabashadu waxay ku tahay annaga nacay laakiin Soomaalida qabyaadu kala saarsaar inuu gabra la xidhiidhaan idin sheegay in lacag loo soo diraan idin sheegay Cabdikariim Maxamed waa isagii wuxuu ku leeyahay Daahir Cali Sow wadani dhaba qasaman billaahi alcadiim baan wadani ahayn haddaad taariikhdiisa hore u raacdi haddaad dib u raacdo muxuu ka shaqeeyaa wuxuu ka shaqeeyaa Daahir Cali Sow maxay waa reer hebel bal profaylkiisa inta Daahir Cali Sow gasho eeg wuxuu soo qorqorayaa murusada ma tahay murusada naagtaadu ma tahay bal eeg akhlaaq xumada murusada walaalkaa ma yihi ma kula dhasheen ma reexaan ma kula dhashay markaasaa shaqo lagu siinayaa yacni mucaaradadiibaa waxay ka noqotay halkii ugu hoos asfala saafiliin laakiin annagu dowladdan wallaahi karaamaan u haynaa oo sharaf baan u haynaa oo wallaahi alcadiim waxaan u garab taaganay xitaa duco qof kastoo Soomaaliyeedna waxaan ka codsadaa in uu sujuuda ugu duceeyo in uu markuu sujuudsan yahay waa marka Alle loogu dhow yahay inuu duceeyo haddaba walaalayaal waxaan idiin sheegayaa Soomaali way guuleysanaysaa qaybtii inaynu rajo isu sheegnaa fiican Soomaali way guuleysanaysaa waxa u daliila barnaamijkan midnimo qaran intan ku jiray ummadda ila soo xiriiraysa waa kala qabiil waa kala aragti waa kala gobol laakiin waxay qaateen barnaamijkan iyo hadafkiisa taasi waxay gelisay rajo inay Soomaaliya wallahi mid tahay oo isu soo noqonayso mar haddii qofka Gaarisa ku dhashay uu ila soo xiriiray bal wax yeelahan qiimeeyay Hargeysa Burca la igala soo xiriiray Muqdisho la igala soo xiriiray Jowhar la Boosaaso la igala soo xiriiray maxaa ii dhiman waxaan u noolahay waa noo qabiil qabiilka meel walaal aad iyo aad aad iyo aad iyo aad baan ku salaamay walaal Axmed waxa jirtaa waxa laga koray maanta Soomaali waxa la hayaa wallaahi bislaatay Soomaali waxa la hayaa wax kasta intay iska daysay u soo jeestay wanaaga inan bay la soo hadashay waa inan aad u daayar waxay igu tiri hooyada iyo aabahay Facebook ma laha laakiin markaad soo gashaan midnimo qaran aniga u shira alxamdulillah rabbil caalamiin awalna bay tiri Facebook niman caytamayo qabyaalad ka shaqeynaya ayaa ka hadli tiri marka walaalayaal waxaan idiin sheegayaa khayrka marka iyo wanaaga lagu celceliyo sharaf iyo guul baa la gaarayaa annagu hadda kamid ma qaran ahaan inay wax noo siiyaadaan mooyaane waxba nagama naaqsaan waxaan halkan u marinayaa hadduu Daahir soo caytamo mar kasta oo soo caytamo mar kastuu been abuur sameeyo darajo aanan lahayn baa noo sii siiyaadaysa Daahirow ku soo celceli faafi ceebta caytan dumar cay rag cay bal adigoo qoodhi xiraalo oo nin raga ah ayaa dumar weliba habla Soomaaliyeed oo walaalahaaya ayaad ceebaynaysaa haddii lagu hor yimaado Daahirow nin kaa fulaysani ma jiro anigu koogay wallahi si beer sunaalan ku aqaana wallahi nin kaa fulaysani bareeda haddii lagu yimaado guriga kama soo bixi kartid kan aad waashayna wuu kaasi liitaa ee hadalka boobsiiya haddaba annagu midnimo qaran wax noo siiyaada mooyaane waxba nagama naaqusanya alxamdu lilaahi rabbil caalamiin waayo in kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna can ilmunkar
waa labada shay, al-amru bil ma'ruf wan-nahyu an al-munkar. Labada shay ee Ilaahay ummadda Nabi Maxamed ku karaameeyay, wanaagga oo la isfaro, xumaha oo la iska reebo. Labadii shay bay midnimo qaran ku taagantay. Wanaaggana ummaddaanu farnaa, xumahana waanu ka reebnaa. Walaal qabyaaladda iska daaya, iskaashado dowladdiina taageera. Intaasi maceeba, intaa cidna wax kanacaayo waanu ducaynaa. Ka halkaa iminka wax kusoo qorqoraya waxaanu leenahay Rabbi ha kusoo hanuuniyo. Allah ha soo hanuuniyo daahir laftiisa, Ilaahay ha inoo soo hanuuniyo. Waayo waa shaqsi Soomaaliyeed, hadduu wanaagsanaado wanaagga laftiisa waxba inoogu tari lahaa. Hebel carabku oo wanaagsani wanaagga laftiisa waxba inoogu tari lahaa. Maaha inaanu xaasidayno, maaha inaanu wax ka sheegayno, laakiin inta uu xabashi u shaqaynayo no, inta uu xabashi u shaqaynayo taageeri mayno. Daahir wuu qarsanaya, weli kamuu doodin, bal maalin walba ku celceliyaa. War inuu xabashi lacag kama qaato, xabashina xilli lama lihi. Kelmadda ma odhan, maxay ku caddaynaysaa kelmaddaasi? Daahir toos gabruu la xidhiidhaa gabre, waa ninka ummadda Soomaaliyeed ugu neceb tahay. Walaal inan baa wuxuu soo yidhi cayayaanka dhag hau dhigin eg laftooda haddaan la buufin, haddaan wax laga sheegin, way sii noolaanayaan. Bakteeriyada dawaa loo qaataa, meesheeda lagu buufiyaa. Ka hadalkaanu ka hadlaynaa waxay keenaysaa inay ummaddu barato. Muxuu ka hadlayaa qofku? Imaa xikmad, wanaag, khayr, baraarujin, laakiin qolo la caayo. Alle subxaana wa tacaala wuxuu qur-aanku yihi hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, war miyay siman yihiin kuwa wax og iyo kuwa aan wax ogeyn? 10 sannadood ama 7 sannadood iyo something ayuu daahir cali soo facebook ka hadlayay, anna bilaan soo galay, anugu isma faaninayay beenaano malihi, bilaha waan ka sare maray, laakiin markhaatiga ummadda Soomaaliyeed baa noo ah. Ummadda Soomaaliyeed ayaa markhaati noo ah, waa bilo 7 sannadoodna. Maalinna wuxuu lahaa isaaqu waa gun, waa gun. Wuxuu bilaabay dhowr biloodna isaaqu waa gob. Gobanimada isaaqana la weydiin maayo, gunnimada isaaqana la weydiin maayo, tahawiyaha la weydiin maayo, tadaaroodkana la weydiin maayo, laakiin naftiisa la weydiinayaa. Xaggaa u badbaada ah oo daahir u mustaqbalka inuu ku noolaado damcay? Ma meelaha lagu xanaaneeyo da'weynta holan Netherland in xafaayad loogu xidho u damcay? Miyaanu qof Soomaaliyo rajo ka qaba inuu Soomaaliya ku noolaadaanu ahayn? Waa su'aashaas daahira ka jawaabo. Hadduu ku talagalay inuu oba 80 markuu 80 ama 85 gaadho xafaayad loo xidho, gaadhi yar lagu jiido holan, laakiin hadduu damcay isagoo bakoorad sito, cimaamad xidhan, oo masaajidka ku tukanaya inuu Soomaaliya ku noolaado, Soomaaliya maxaa baa lagu dhigan waayey? Su'aashaasi waa su'aal u taala daahir keligii bay u taalaa. Hadduu khaatumada ilaahu khaatumada khayr noogu khatim baa la yidhaa, hadduu khaatumada ugu dambaysa daahir ku talagalay, muxuu ugu noolaan waayey sharaf isagoo cimaamad iyo bakoorad sita oo ilmaha yari weesa u soo dhigayo? Muxuu Soomaaliya ugu noolaan waayey? Ma wuxuu ku talagalay gaadhiga yaree lagu jiido iyo meeshan dadka waaweyn lagu xareeyo Netherland ku noolaado? Aad iyo aad iyo aad baan walaal idiin salaamayaa. Waxyaalaha aan ninkan ugu celcelinaya, horta Soomaaliya guul bay joogtaa, wallaahi alcadiim. Dowladdana step by step bay u shaqaynaysaa, talaabo talaabo. Waayo hanka iyo himilada ay leeyihiin madaxdan qaranku ayaa na qanciyey, taanu ku taageersanay. Ra-iisul wasaarehna muxuu ku hamiyayaa? Wuxuu ku hamiyayaa inan yar oo Soomaaliyeed oo dambe inaanu waxbarasho la'aanin, inaanu caafimaad la'aanin, inaan qoys Soomaaliyeed dhibaatoobin, inaan la barakicin, inaan abaar dambe sidii inoo gelin. Madaxda noocaasa baanu garab taaganay.
maaha inaanu manaasib doonayno, maaha inaanu siyaasiyiin nahay, laakiin Soomaaliya af baa lagu dumiyey, dib dambe af loogu dumin maayo. Soomaaliya ku bishaareysta, inta aanu noolahay midnimo qaran nooshay, halkaasaanu ka hadlaynaa, waanu sheegaynaa, dadkaanu baraarujinaynaa, runtaanu ka hadlaynaa. Inta xaqa fahansanna, waqooyi ilaa koonfur ilaa galbeed ilaa bari ha ka soo jeedee, way nagu taageeraysaa. Dhammaantiina khayr baan idin rajaynayaa walaal, waanan isu ducaynaynaa. Dowladdeennu horay u socotay, halkana waxaan uga hambalyeynayaa oo mar labaad iyo mar saddexaad ku celinayaa jabhada xoreynta ugaadeenaya, oo waana laf oo aasaaskeedii maanta yahay. Hambal iyo hambal iyo hambal ayaan leeyahay. Xayle Maryam uu dhici Itoobiya googo'beyna la doonaysa Ilaahay idankii iyadaa googo'i, waxaanay u googo'i doontaa si ka xun sida Soomaalida. Soomaalidu waa dad wax isasiisa, waa dad aad iyo aad u wada nool, sidii loogu talagalay Soomaaliye may noqonin. Waayo habbaa loo dejiyey Soomaaliya inay natig khariidada caalam ka baxdo, laakiin may noqonin Ilaahay idankii. Laakiin si ka liidata Itoobiya noqonaysaa, waana ifafaalaheedii uu soo baxaya iminka. Aad baan walaal guul idinku rajaynayaa, Ilaahay idin xafido. Anigana isoo duceeya, anagana isoo duceynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.